odayaasha soo xulaya baarlamaanka Jubaland ayaa waxaa la sheegayaa in la xareynayo isla markaana loo diyaarinayo sida ay u soo xuli lahaayeen xildhibaanada maamul goboleedkaasi. Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka u maamulka Jubaland ayaa waxaa shalay gelinkii dambe gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubaland. Intaasi kadib ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn ballaaran, isla markaana waxaa la dejiyey goob u gaara, waxaana dhowaan Jubaland ay bilaabi doontaa soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubaland. Afhayeenka wadayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Jubaland, Ugaas Xuseen Cismaan Nuur oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si dhow loola shaqeeyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland. Sidoo kale waxa uu sheegay Ugaas Xuseen musharaxiinta doorashooyinka Jubaland ugana baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada abniga isla markaana ciidamada aysan u isticmaalin danaha gaarka. Isaga oo isii hadlayay afhayeenka odayaasha dhaqanka, ayaa waxa uu tilmaamay in abniga musharaxiinta u tartamaya doorashada Jubaland ay ku sugnaadaan ciidamada abniga maamulka Jubaland, ayaana muujinaysa kalsooni buuxda. Deegaanada maamulka Jubaland ayaa waxaa dhowaan lagu wadaa in ay ka dhacaan doorashooyin maamulka Jubaland, tan baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.